waxay ku tusaysaa in xukuumad ama nidaam fashilmay oo sii dhacaya oo gabaabsiya inay noqoto xukuumadii ugu kartida iyo tamarta ee Soomaaliland soo marta xasan waxa horlooga xasan oo farta malabka galiyay iyo khayrka ay xukuumadda qabtay tilmaamaysay farti malabka waxa kaga dambeeyay wallahi ibraahimow kolay de farta malabku marnaba waxa weeyaan anigu saad xukuumadda ugu ma gulwadeen xasan waxa la arag jiray isagoo xukuumadda difaacaya wax qabadkeeda ka sheekeeya saxaabada u garaaca maanta waxa ka sheekeynaysa in xukuumad taag daran tahay xukuumad fashilatan tahay xukuumad kaligitalis tahay xasan ki shalay saxaabku u garaacay xukuumadda iyo madaxweynaha maanta ka sheekeynaya dhaliilahan iyo fashilkani keebu sax si xasan waxaan qabaa in xukuumaddan waxay ku suntanaan doontaa in xukuumad iyo waxa weeyaan maamul xumada iyo hantiboobka iyo wax musuqmaasuqa iyo nidaam darrada sawirka maanta aad baahinaysay aad farta marabka gelinaysay waxa la xusuustaa shacabka Soomaaliland inay ku sugnaayeen xaalada sixir barar suuqa waaheen oo gubtay xasan kishalay farta malabka gelinaya xaaladahaas aanay damqaynin maanta waa maxay dhaliilaha ujeedinaya iyo waxaan u muuqdaa maan ahayn qof shalay markuu kulmiye ku jirana dee waxa weeyaan dee gulwadeyntiisu ay ahayd waxa weeyaan dee waa samada ugu dambeyn xasan xagga socotaa waxaan toos ugu biiray si rasmiya oo aan ka mid noqday waafi app application casriya oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida sahal FC Balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta. Oo dalka xaaladda Ibraahimow oo horta waa iska barakeysanta. Colaado badan baa jira. Sixir barar baa jira, dhaqaale xumo jirta. Shaqalaan iyo camalaan baahsan baa jirta. Nidaam xumo iyo maamul xumo jirta. intaas uma dambe muhiimad ku soo koobaya dalka xaaladda isku Ibraahimow kulay dawa ka warqabna Ibraahimow dalku inuu xaalada dagaal galay dunidana dagaaladu deer qaalaha wadanka saameynta ku yeeshaan waan ka warqabna waxa weeyaan in qarankii ama state-kii Soomaaliland loo oran jiray waxa weeyaan uu ku yimid waxa weeyaan dhaqaale xumo dhaqaale xumadana ay keentay hoggaan xumo oo iyo maamul xumo waxa weeyaan cidii talada dalka haysay in waxa weeyaan demisuuliyadeedii waxa weeyaan u dayac weyn ka muuqdo isla sidoo kalena uu fashil weyn ka muuqdo marka waxa weeyaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka waxa weeyaan maanta dalkeenni iyo qarankeenni ku hareereysan ee ku gadaaman dee waxa weeyaan sababta ugu weyn cidalhi waxa weeyaan cidda hoggaanka dalka haysta maanta ciddaasa mas-uuliyadeeda leh ciddaasa lagala xisaabtamaya ciddaasa waxa weeyaan ay taariikhdu waxa weeyaan dee qori doonta waxa weeyaan xusi doonta marka ciddaasun baa waxa weeyaan yeelanaysa waxa weeyaan wixii xumaan ah ama qalooc ee qarankan ka xumaada iyo wixii wanaagsanaad labadaba xasan sidoo kale arrinta danta guud ku saabsan dhulka danta guud baa muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliland iibkeeda hadal shacabka u hadalaya oo xukuumadda ay ku fogantay iibinteeda lagu eedeynayo wada arrimahaasi maxaa kaga baxay wallaahi dee waxa nagu cusub maaha Ibraahimow oo hore waxaynu ogeyn xukuumadihii kala dambeeyey Soomaaliland soo mara inay waxa weeyaan danta guud ee ummaddu ay leedahay ma guurtada ama hantida ma guurtada ee danta guud ee ummaddu leedahay waxa weeyaan inay ku tasarufaysay waxaan qabaa in da xukuumadana inay raadkii xukuumadaha raacday walaa waan qabade in markii hore xukuumadu ay isgamaarinaysay rag badan oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Biixi oo golaha wasiirada ku jira iyo mas-uuliyiin badanna waxa weeyaan bilowgii xukuumadiisa ay ku faanayeen ama ay TV-da la taagnaayeen xukuumaddani intii ay jirtay waxa weeyaan hanti ama dhul umadeed ama hanti maguurta ama hanti waxa weeyaan guud umadeed midnaba ma iibinay lahaayeen dee waxay noocad maanta in waxa weeyaan xukuumaddii Soomaaliland inay si xagar la'aana waxa weeyaan u iibinayso waliba sifo aan sharci ahayn oo aan daah furnayn in hantidii ama dantii guud ee ummadda waxa weeyaan loo xaraashayo oo laga xaraashayo shakhsiyaad gaar ah iyo ganacsato laga xaraashayo dee taasina waxay ku tusaysaa in aan xukuumaddan xukuumadii hore iyo sistamadii hore waxba ka duwaneyn waana sib darro in waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa nidaamka imaadaa in hantidii ma guud hantidii guud ee ma guurtada ahayd ee waxa weeyaan shacabkan dee loogu adeegi lahaa ee looga sameyn lahaa waxa weeyaan goob ay ku nastaan ee looga sameyn lahaa xanaanooyin ee looga sameyn lahaa iskuulo ee looga sameyn lahaa beero
waxa weeyaan ee looga sameyn lahaa technical waxa weey schools in maanta waxa weeyaan de shakhsiyaad madax banaani laga yibiya waxa ku tusaysaa mas'uuliyad darro waxa ku tusaysaa boobka hantidii umada lagu hayo waxa ku tusaysaa in xukuumad ama nidaam fashilmay oo si dhacay oo gabaabsiya waxa weeyaan muqaalka uu leeyahay iyo waxa weeyaan faa'iilkiisa waxan qaba in xukuumadu waxa weey ay ka bareedhay iibka danta guud waxaan leeyahay inta waxa weeyaan haday inta haday cidii kale ilaahay u calbay kursiga imanaysa waxa weeyaan balahayd ku soo gaaro dadku waxa ugu qabtay waxa weeyaan ka daayibaan leenahay waa masiibo ama waxa aad loola yaabo in xukuumadii dhameyd in carabka dhulka ay marinayso waxa weeyaan hantida umada waxa weeyaan si aan xad lahayn maalinba maalinta ka dambeysa loo xaraashayo waxaan ka warqabnaa laynki bliska waxa weeyaan ibraahinow oo dan guud ahaayo meel dadku wada leeyahay ahayd ee waxa weeyaan xukuumadu siday ka yeeshay ilaa imikan la isweydiinayo cidda iibsatay la wareegtay ee hantida qaadatay ee laga iibiyey waxaa la hadalhayaa goobo badan oo kale oo waxa weeyaan public sites oo dan guuda oo waxa weeyaan xisbiga idaacadu ay ka mid yihiin waxa weeyaan dadka dhagahooga aad ugu soo duulaya shacabkuna aada u hadalayaan waxaan qabaa un xukuumaddan waxay ku suntanaan doontaa unda xukuumad iyo waxa weeyaan maamul xumada iyo hantiboobka iyo musuqmaasuqa iyo nidaam darrada iyo waxa weeyaan iyo keligii talisnimada waxayna noqon doontaa anuu saan qabo dee buugga rekordka taariikhda loo gelin doonaa inay noqoto xukuumaddii ugu kartida iyo tamarteed ee Soomaaliland soo marta xukuumaddan waxaan qabaa waana xukuumaddii ugu fashilka bandeed intii Soomaaliland dowladihii kala dambeeyay ay soo marayeen waxa weeyaan dee yeelata weeyaan way xasan waxa la arag jiray isagoo xukuumadda difaacaya wax qabadkeeda ka sheekeeya saxaabada u garaaca maantana waxaad ka sheekeynaysaa in xukuumad taag daran tahay xukuumad fashilatan tahay xukuumad kaliya talis tahay xasan kii shalay saxaabka u garaacay xukuumadda iyo madaxweynaha maantana ka sheekeynaya dhaliilahan iyo fashilkani kee buu saxsay xasan labada jarba ibraahin uu saxsanaa waxa weeye walaalka markuu wax wanaagsan qabanayo waxa weeye waxa lagu yidhi u hiiliyo wanaag iyo khayrka ugu hiili marka uu dariiqii wanaagsanaa ka leexdana waxa lagu yidhi runta uu sheego ka heli xukuumadda waa la dhaliili karaa waa la maani karaa shalay haddaan mucaarad ahaa muxaafid ahaa maanta inaan mucaarad noqdo dastuurka waxa weeyaan xuquuqda siyaasiyeed oo ii baneeyo ii jideeyey in waxa weeyaan aan galdololooyinka maanta jira iyo khaladaadka maanta jira inaan ka hadlo dastuurka iyo nidaamka aanu qaadanno dimuqraadiga ayaa i faraya oo i ogol waxuudhaliilsiaad u sheegaysaa meel aanan waxba ka qabsoomin fadhiid noqotay lagu kala tegi baad tilmaamaysaa shalayna waxaad lahayd waa xukuumadda waxqabadka iyo wax soo saarka marka keebaad keebu saxsan anigu marnaba saa ugumaan sii talax tegin ibraahinow kole horeedeed kilibadeedu waa u daawatay maanu maraya wareysiyo badan hore aan bixiyey marnaba waxa weeyaan anigu zaad xukuumadda uguma gulwadayn laakiin xukuumadda wixii wanaagsan ee positive ay qabinaysa waan sheegay laakiin maanta marka la balance kareeyo kafadda miisaanka siyaasadeed la saaro waxqabadka xukuumadda iyo dhaliilaheega waxa maanta kun jeer badan dhaliilaheega waxa weye qofka bini aadankii dee waxa weeyaan haddii shalay wuxuu sii arkayay wanaagsan wixii ama wadadii ama dariiqii saxda laga leexdo wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa ereygii saxbiro marka waxaan qabaa miisaankii siyaasadeed ee waxa weeyaan wixii wanaagsanaa xukuumaddu ay qabatay iyo dhaliilaheegii ayaa maanta waxaa ka batay dhaliilaheegii waxaan qabaa in siyaasaddu ay meerto tahay wareegto tahay in shalay toole wixii madaxweynaha qarankan ku taageeraya ay rikoor yihiin in waxa weeyaan taariikhdu u galay laakiin maanta wixii khaladaad ee jira in la iftiimiyo oo la saxa waa khalad weeya waa sax weeyaan waa shay waxwe loo baahan yahay weeyaan xasan waxaa horlooga xasanoo farta malabka geliyey halkata gaadhay xukuumadda iyo khayrka ay xukuumadda qabatay tilmaamaysay fartii malabka maxaa kaaga dambeeyey wallaahi ibraahinow koley de fartaa malabku waxa weeyaan de anigu ujeeda gaara kama lahayn dadkuygunbaa marka dambe de as a public u isticmaalay laakiin ujeedkeygu xun bay ahaydun in dadka oo markii Soomaaliland dee mucaaradadeenii guduhu ay aadka u xoogaysatay in dad badan oo farta dhexda ka qaniinaya oo markaa nidaamkii kulmiyey iyagu taageeri jiray ama u socabatumi jiray in baraha bulshada ay aada u soo dhigeen sawirka maalinta aad baahinaysay aad farta marabka gelinaysay waxaa la xusuustaa shacabka Soomaaliland inay ku sugnaayeen xaalada sixir barar suuqa waaheen oo gubtay xaalada cakiran ay ku sugnaayeen xasan kishalay farta malabka gelinaya xaaladahaas aanay dabaqaynin maanta waa maxay dhaliilaha ujeedinaya iyo waxaan u muuqda fartaan malabka geliyey ujeedkaan u geliyey labada midna waxba laga wadiin barahno labada midna maa sheegin keliya oo lisawir buuha lifaaq uma dulqorin warbaahinta maan siin waraysi ama warbixin ah ujeedada marta farta malabkaan u geliyey ka turjumayso maaha kolley dee kolley dalkeenu ma halaag kumuu sugnay barahno
وحوين قحكمين عندي شيرين وحوين وما دونا دجالس كيدوك ما شيرين ضل إلى يجلد اللوين مرك هوي شيرين لكن حالة أمنية شمالاً شلي يمان تعاد بيوكر دوينتي شلي وكامل بنايد سحر برا كان زايد كمان تشرى وكيرة أنتن وحوين وهاتشروا لكن وكيرة نظام كين الدولة نما يمامل إمانة للزلوس للسلوكسين يحي شلي أنتن وكدورة إبراهيم حالة دي شلي هي حالة ما أنتوا قف كستوا موادنا رئيس مالنا أما حكومة ده كسم ده هذا كتشرو أما حكبحه أما مركه ربيعنا كم ده حال وحقر يا شلي يا مانتو نقول دوينت سنة كهر يا مانتا فرق جود حي إن شعب رئيس مالنا دوري أي أجهه أي نقرنا إن معلم بمعلم تقدم بيس غراف كي وحويان دولة دين هي حكومة ده إنه خاصة يصعد تحسن بكلفت مانتا وحويان ده دليلش عن كهري لكن أرين تفرت ملبكو أرين وحويان إسكا كمان سانسون به لكن وحويان أرين عن إدغار كت ترقد غيري ما يحين أرين إدغار عن وجوه مي ما يحين وحن بانو أركانو إن تازنا يا حيد بلوتيكال شوكين يا حيد أما يبيش كاسو بحني ما دام حلي كانوا حكومة دي حزب جدا كم دها ضد بانو حكومة ده مركب فرت ده حكي قنيني وموتشيني نو حويان دلك بقي هوج سجناضي إن الجواب تاش ديسكوسيك تعلقين مركب حكومة ده فرت مركب دلني سحسنو ضد بانو موقدين لبتوين كشعب كهستا يو حكومة ده اللي هو لوتشيدني هذولا فرت مركب دري سوى دقلها روق صورك صار كسوقناه منا دري ما دقلها ما أنت أنا وادي كان لو حيو سيرو يحمي كلانه حكومة ده حمي قبوا تقول لي ده تبى ما أنت أنا مرسى يكلي قتالية مرسى ما أنت أنا وادي كان له مركب حسن مرسلة أبو فرت مركب دري يوسف حسنة بس ما أنتوا بقولي يا هيك كده يو كل قتال اسمه ودي كتيرة أيو سحسن يرت إحنا والله بضبع خوش يا كرت ملاب ملاب كده وشيء ما هو شيء ونعكس نوية إفعلها وتلمع ما يا ملاب كنوا ونعقوية وشيء ده وحوايا موشنا يا إن دلك برواق أو ينم عي أمنية بدأ كتيرت شلا يطالع هدي حكومة ده عنكو تاجيري وحوا نعكس نوية قبض أها أو أها وحيا أدي كده برشدة قبريس سحر ما أنت رأت لا حمق قام بحمق كتير شلا يبان كارليا مركان كم بدها أو كم بدها سحر برو شالي السحر برا كمان إنفليشن قال لكم تاجنا ما أنت متاجنا رحنا ونا كبر قبنا بدو شغالين سام صباح تيون صباح حكومة دو شغال لكن ويكنا سيس كي يقل دولولين كي يقول الشيء كي هدي سيستم كي كل مية أن كتير كي تام عنه هدو ما هينا نفك حدون كام سونك قابصده شالي بس كم حدون ما سعر شالي سياسة حزب كل مية كشغيني شالي وحي وراكسنا حكومة دو قبته ولا الشيء كي أنا وحنا قفك كلي رحنا هلكن صفر استي أدو عادي ورئيسته واللي بزيبه مرر بدن أن كهرلي وحويان أريمة بدن ضد بني أركين إنه لدك فيها فكرة أما حزب كل مية لدك وتح وحكم إذا أمريكان شيء جي إن أنا حزبنا حزب كقاعد كرين شرعية مرك حزب كل مية وصوص عري أو يدي وحويان وضني إيه حزبنا ما دوانو كقاعدنا وحنا مرانا يعني كورس شيء قاعد وح أنا حزب كل مية شيء جي إن أنا حزبنا حزب إن أنا حزبنا حق الله إنه حزب كله كقاعد شرعية حزانات شلي بهذا مركان شيء جي يكون استتون شيء أو معارضة أو شرب العقوق قبصانية أنا أقول حزب كل مية كم بدأ إن شيء إن باش هذا عم الديجان كي يكون حق له يهين إنه حويان إن الشيران قدنه هو جيم مستقبل هو جاي كشران عدك سو سو معده رسالة سو حق مله يعني كشران لكن ضد مركان كشر النظام ك حزب المحافظ ككم ذي ويريها قف سوى حزب المحافظ كم ذا ما سيصدر حزب المحافظ كحكومة آمن سنة إنه فكر كقاطع أو أرنتها وكهلا أت بوضك تبرهنا شلي بهذا مركي أن كهلي مركي وزير كمالي دو شيء إن هو سلعة قال ذلك كي يجرو وحويان مركها وحنو ملاينية أنا جو حزب كل مية كتشرنا وان شيء وحي بوزيتيف حزب وقبطه ويك نسيس كسنا وان شيء قال دلولين كيسة ما أنت نو وحي وان أكسنا وقبطه مدحونها يا حزب جيسي حكومة دنو والله يفتيمني وحي خلاص هذا أي فشو أما أي شنا والله شيء يبرهنو وحويا سياسة ده سنها سياسة ده إن وحويا نقفك وحي بوزيتيف وان أكسنا تكون تاجر كرتو ما أنتو خلدين أتصح كرتو سياسة دا ديمقراطية دا يو نظام كا دستور كا يو نظام كا هنان كا عزابت بدنا عنو قادنا ايا تلمامي انو حويا قفك بني آدم كي رويي سي فكر كي شوش بدلي كرو ان حزب كي شلي كتري حزب يعني هيرو قلي كرو ما انا حاين قف شلي مركو كل مية كتري نا دي وحويا دي قلودين تيسو ايا حايد وحويا دي واسمدا لكن وحنا هاقف دي حزب كي تاقر سن وحيوان اكسن وقبت الشيقية وحي آن صحا هاينا كحالية حليه ده قارنا دوانا كوشة جاب إبراهيم وحفلة يا ريكورد كوشة عند يوتيوب كا ورئيسية بدنو عادي قاعدة ضد بدنو حيو أركين أنا حزبي ككل مية كم ده إن حد نو حوي أنا كهر مد إن أنا كهر مد أفكارتي يا سياسة دي إبراهيم تك حزبي ككل مية أنا عمرك هالشيء جيا قل دلولين يا حالة ده شره عمرك هاي مغضي ملاورن كره حسن رجوع قبي وحكومته وكقبي وآه إنه حلكه رأ
markii ay raagtay ayuu ka rajo dhigo maanta waxa sheegaya dhalilo iyo rajo beer aanu horu sheegi jiray wallahi horta waxa weeyaan ibraahim oo deeylaha imbarajil laga sugan waxa weeyaan qofka rajadiisa iyo risqiisa iyo qofka bini aadamka ahi waxa uu helayo qof bini aadan kuma xidna waxa weeyaan imikadaas waxa weeyaan arinta aad ka hadlaysaa waxa weeyaan daa dhici kartaa la magacaabi kara kuma xidnata laakiin ujeedkaygu inaan sida looga bartay siyaasiinta Soomaalida ama Soomaaliland in qof markuu meesha wax ka waayay inuu ka tago dhamaad maqal baan u maleynayaa xasan ba agaasima laga qaad ama waxa maanta de su'aashaas ku habboonayd doon maleynayaa iyadoo intaan xilka soo qabtay xukuumadda kulmiye xilki laga qaaday oo intaan ku yimaaday Ibraahim aan qoraa mikrofoonka soo qaad taa anigu ma aaminsani de Ilaahay haddii uu qoray ama ay ugu tala galeena xilka iyo mas'uuliyadana waxa weeyaan de qof bini aadan ma bixiyo samada laga bixiyo Ibraahim ugu dambeyn xasan حقا صوتها وضمها هاد سنتي إبراهيم وحويان وحن توس قبيرة سر رسمية أو عن كم من غضي روسيا صدت ككاه بركي وحويان عن إندي لف جري أجي وحويان دول بكره رجعي وحن واركي إن فكر كيجة يروي جيجة سياسة ذات يتمرت يقشرتي إنرجي جيجة يكرتيدا يدبا إن عن كبيرين كرو فكر كيف أن أقص عنيه ورزيا صدتك كح ما أنت لقي بلا بوح اللي يجوا جانية أبو أستاذك اللي يجوا جانية هدي هرم ملك اللي يجوا جا إن عن كم ده هاي ورزيا صدتك كح وجدوين كجوا وين أنا ودارتنا إن هاي تهاي يهجان كيسة يندم كيسة يدو ضد بدني بقى عاميسين بيبرهنو إن ورزيا صدتك كح درجة دي ما أنت ورنيم اللي يجوا يرينو دافعي waxaan ku doortay dawxa weeyaan siyaasadii safurfuran hoggaankiisa oo aan ku qancay